halkani waa xabaalaha boqol jire oo sidoo kale loo yaqaano sheekh muuse ducaale oo ka mid a degmada 23 May ee magaalada hargeysa. Aroryadii hore ee saako jimco ah ayaannu tagnay iyadoo xabaalahaasi ay saamayn ku yeesheen daadadkii ka soo rogmaday roobabkii kala dambeeyey ee toddobaadkanba ka da'ayey magaalada hargeysa. Markii aanu goobta gaadhnay ayay indhahaygu qabteen xabaalo tiro badan oo daad ku qaaday iyo weliba kuwo kale oo in yaru jira inuu haatan la tago maadaama uu meesha maro dux weyn oo goobtan ku yaalla. Qaar ka mid a dadka xaafadan deggan ayaa noo sheegay in xabaalo tiro badan uu daad ku qaaday balse ay soo ururiyeen tiro yar oo ka mid ah qolfoofka iyo lafaha meytadii ku aasnayd xabaalahan boqol jire, inkastoo weli aanay aasin, waxayna noo soo bandhigeen inta ay soo ururiyeen qolfoofka meydadkaasi. Sidoo kale dadka xaafadan deggan ayaa sheegay in maayirka caasimadda hargeysa iyo guddidii loo xil saarayba ay ka gaabiyeen sidii wax looga qaban lahaa xabaalahaasi maadaama ay laba sanno ka hor ahayd markii laga codsaday sidii loo daryeeli lahaa xabaalahan boqol jire. Firaax Xuseen Cige waxay ka mid tahay dadka deggan nawaaxiga xabaalahan, waxayna xukuumadda dowladda hoose iyo shacabkaba ugu baaqday in la yska kaashado sidii loo daryeeli lahaa xabaalahan dayacan. Magacaygu waa Firaax Xuseen Cige, xaafadda boqol jire aan ku noolnahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo jooga waxaan baaq dheer iyo ku gaaban labadaba u dirayaa dowlad iyo shicibba in xabaalaha sheekh muuse ducaale ay usoo gurmadaan boqol jire ku yaala ay usoo gurmadaan. Nin walba cidiyoodii baa ku aasan oo dadkoogii baa ku aasan, raggeenii magaca lahaa baa ku aasan, sheekhadeenii oo dhan baa ku aasan, barqabanadeenii oo dhan baa ku aasan. Waxaan si sharaf looga codsanayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliland inay ka dhiidhiyaan dal iyo dibadba. Intii maqlaysaba baaq dheer baanu dirayaa inay imaqlaan oo ay usoo dhiga nugloodaan xabaalaha dadkooga ay ku jiraan. Xabaasha cidna ma leh, dad muslimiina ku wada jira oo dadkeeniya oo qaasheeniya madaxdeenii leh cid walba way ku jirtaa. Marka waxaan u dirayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan inay dadka iyo xabaalaha usoo gurmadaan daadadkooga meydkoogii laga reebay daadadka maayinka maayirka caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay iyo madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweynuhu halkan tanlu kaga qaadneen dhabarka ku xambaarnay weeyaan, isaga laftigiisu wooga xabaalahaaso maalintii wax kale kale maanu hadala. Waxaan ku nidhay xabaalaha iyo wadadaa boqol jir oo keliya noo saar baan ku nidhay maalintii madaxweynaha. Marka maayirka waxaan u sheegayaa maalintii horena wuu yimido wooga halkaa lacagaa lagu qaado baaqbala diro wax nin walba qiimo isku gooyay. Marka waxaan leeyahay ha loo soo baxo maayirku yaanu u hadhin cidda kale dowladdii yaanu u hadhin. xabaalahan boqol jire ee magaalada Hargeysa oo ay ku aasan yihiin culimo waaweyn, cuqaal iyo badiba ehelada iyo qaraabada dadka ku nool magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa dayac daryeel la'aaneed oo sababay in daadadkii roobku ay soo faqaan meydadkii ku aasnaa xabaalahaasi. Wasaaradda Howlaha Guud, Golaha Deegaanka iyo badiba bulshada ku nool Hargeysa ayaa ka gaabiyey sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo daryeeli lahaa xabaalahan. Khaalid Bulshaawi, Balligubadle Media, Hargeysa.